والقبلة كبنادر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال لي هذا ما أنت أيان سفر بان سواها إلى الشلة مركة. قال لي هذا أيد من مركة روفة حسنة هاي إنان إن كلا سوق قيف قلو مناسبة دان إلو ريجينتا مرحبا يرونتي إيتا هاي قوادي دومياشي هورانا وحاليه هايسي ويميرا هدين شغاي سوق افتين وهم هاد عينينا اول عوص ويسوق افتين درتيبنا وصبو حرب السيهي انا يدي بسوح الطابيان انتو شغالة هاي اسمح يساعدين كرو لكن فرصة وحال الله السيهي قفك مركا شغالة لغا قادو مسؤولية لغا قادو inu asagu naftiisa waqti u helo gudoomiyeyaasha cusub waxaan leeyahay sidoo kale fursad ayaan la siiyey inay iscadeeyaan oo ay shaqadaas loo eegmaday iyo waajibkaas culus oo xaq rabbina ka culus xaq aadamana ka culus oo loo dhiibo marka horta ilaahay fududeeyo iyaguna inay fursadaas ka faa'iidaystaan oo ay raad wanaagsan uga tagaan garsoorka weliba garsoorka gobolka banaadir garsoorka gobolka banaadir runtii waa mid nalagu eedeeyo oo la yidhaahdo garsoorkii inta lagu qanci waayey ayaa waxaa la doontay banaanka loo doontay oo kooxdii maafiyada ahayd ayaa garsoorka loo doontay runtii arrintaas dhaliil ka weyn ama culays ka weyn oo dowladnimada soo wajahda ma jirto sidaa darteed in si deg deg ah wax looga qabto ayaa siyaasadda dowladdaani ku dhisan tahay siyaasadda dowladdan ama xukuumaddan dan qaran waxa waaye tiir gooni ah ayaa cadaaladda loo taagay waa tiirka labaad oo amniga marka uu sugmo tiirka waxa waaye waa tiirka cadaaladda waxaa la yidhahdaa marka tiirka cadaaladda iyo garsoor madax bannaan haddii marka uusan garsoorku madax bannaanayn cadaalad lama helo waxa sababta loo madax banaynayo waxa waaye in cadaalad la helo si uu madax banaanaadana idi laftigeeda wuxuu tilmaamay gudoomiyihii hore gobolka banaadir oo aan ku raacsanahay runtii in hay-addii mas-uulka ka ahayd oo la yidhahdo golaha adeega garsoorka in la dhiso taasoo mas-uul ka ah maamulkooda iyo xuquuqdooda iyo shaqadooda dhan mas-uul ka ah sidaa ogtihiinba garsoorku ma madax bannaanaa kara haddii uusan golihii adeega garsoorku uusan jirin wasaaradda cadaaladdu waa hay-ad fulineed oo xukuumadda ka tirsan garsoor ma maamuli karto garsoorku waxaa loogu talagalay marka hay-ad gooniha loo dhisay oo dastuuri ah marka inay maqan tahay waad ogtihiin guddigaas aad baa loogu baahnaa digreeta madaxweynaha loogu kala diray sababtuna waxay ahayd ma uusan oofsanin nidaamkii iyo habraacii dastuuriga ah ma uusan oofsanin laakiin waxaan farannahay inay si deg deg ah usoo dhiso marka wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kale waxaan ku hogelaynaa in hay-addaas garsoorka adeega garsoorka la yidhahdaa soo dhisno markaas ayaa garsoor madax bannaan insha allahu tacaala aan heli doonaa arrimaha kale oo runtii wax u dhibay garsoorka gobolka banaadir cadaaladana wax u dhibaya sababto garsoor waa hay-addii ama aaladdii u adeegaysay cadaaladda hadafka loo adeegayana waa cadaalad
marka een galdaloolada soo baxay oo garsoorku markii ugu horeysay ay isno soo gudbiyeen xukuumadda marka la soo dhiso waxay ahayd garsoorka iyo go'aanadiisa waxba kama khaldana waxa ay wax ka khalday waxa waay fulinta go'aanka ay maxkamaddu gaarto ma fulo sababtaas waxay sababta dhalisha keenaysa hadda waxaan rabnaa waa ismaqlaynaa dhaliishii waxaa loo soo wareejiyey xagga fulinta وهي فلنتا او بوليس كوبل كبرادر كمدية كو كي محكمة دي غرسو كي في تاريه غوان كي انا غوا سو سارنا لكن غوان كي هدان لفلين اسو الله سو سارنا وكالواي بل وارك رسيحوني هبا وارك رسيحوني هبا مركا تليها قريب تقود مع المهدي وامهد علينا بلنقات كي هالكارو كبلنقاتي هذا الكيس أخو قبصرينا ونودو بيه هاي وحان ربنا بربر كي كبح دا وبكي لغالي لي رهدو إن محكمة دورنا أما قرصوه خورا وقوان دك دقاء وعادل حصو سارو لانتي فولينتا أمهياتي أمني قبول رئيسي قبل برادر ay fuliso caasimadda waa gobolka banaadir dalko dhan baa laga eegtaa wixii ayada ay ku dhaqaaqdo inta kale soomaaliya u hagaagaysa gobolka banaadir marka lama dhayalsan karo waa meeshii muraayadi soomaaliya laga eeganayay waa meeshii soomaaliya oo dhan isugu timaado dowladnimadeedina ka jirto marka gobolka banaadir in garsoorkiisu hirgalo oo cadaaladeedu hirgasho hadda kubadda waxaa loo soo lasoo xijiyey xaggii fulinta marka waa arki doonaa farda isu jooga raggiin horteenay fadhiyaan qaybtii gobolka banaadirna madax cusub ayaa fadhisa mahdi macalin mahdi garsoor cusubna waa loo magacaabay marka waxaan u malaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dhammaan tooni way ka soo baxeen wixii nagu hara waan sheegnay waa xuquuqdooda la dhammaystira garsoorka iyo golihii adeega garsoorka oo la sameeyo ayadana waan soo wadnaa waa imaanaya jidkay kusoo jiraan laakiin waxaan rabnaa inaan isbeddel deg deg ah laga dareemo garsoorka oo dowladdu waad ogtihiin dagaalka ay wado oo al-shabaab iyo argagixisada lagu wado waxa waaye meel kasta in looga daba tegayo waa ka waxaysaan maxkamadii deebeenta hayo dhisteen waa laga daba tegay waa lasoo burburiyey waa lagu daba joogaa meelihii ay gabaad ka dhiganayeen baa la daba socdaa marka bulshada soomaaliyeed mar dambe ma sheegan doonaan halkaas baan maxkamad ku qabannay iyo garsoor ku haynaa sidaa darteed dadkii waxay naga sugayaan marka maadaamaan taas soo baabiinay oon daba taagannahay dadku waxay naga sugayaan oo nooga fadhiyaa waxa waaye garsoor iyo cadaalad degdega waaye marka aad iyo aad aan rudiin ku mahadcelinaa xukuumaddu ahamiyad weyn ayay garsoorku leeyahay waana tiirka koowaad ama labaad ee dowladnimadeenna iyo ballanqaadkii programka xukuumaddan insha allahu tacaala waana ka dhamayn doonaa garsoorkana garabkiina ayaan taagannahay wixii idinka dhiman waa laydin dhammaystirayaa idinkana waxaa laydinka rabaa shaqa degdeg ah ayaa laydinka rabaa sida aad maqasheen oo halkaan aad ku aragtaan garsoorka isaga laftigiisa ayaa maanta lagala tashtay oo guddoomiyaha maxkamadda sare u horeeyo ayaa lagala tashtay magacaabistan waxaa loogu talagalay inay ka ku timaado meel oo aysan hadhowtii qof bannaanka laga keenay oo aan la shaqeeyo aqoonin ayaad noo keentay waa eed ku qabata marka garsoorku siday u tilmaansadeen ayaa loogu keenay xukuumadda iyo dowladda ee madaxweynuhu u sarreeyaana isha waa eegayaan booliiskii hay-addii fulinta ahayd ama law enforcement agency-ga la yidhaahdo ugu sarreysaara waa nool fadhigaa taliyaheedina waa nala joogaa qaybtii guud ee gobolka banaadirna waa nala joogtaa waxaan sugnaa waxa waaye waa garsoor iyo adeeg bulshadaasi loo adeego cadaalad loo adeego
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.